wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in caawa xisad dagaal ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kadib markii ciidamada Itoobiya ay galabta dalbadeen in amniga garoonka diyaaradaha iyaga lagu soo wareejiyo. Amniga garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa maamulaya tan iyo markii laga qabsaday Al-Shabaab magaaladaasi ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland. Wararku waxay sheegeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay diideen inay ka baxaan garoonka diyaaradaha Kismaayo ayna ku adkeysteen in ay iyagu gacanta ku hayn doonaan amniga eraborka Kismaayo ee magaalada madaxda ku meelgaarka ee Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa iyaga oo wata gaadiidka dagaalka waxaa lagu soo warramayaa inay hadda ku sugan yihiin bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaana la sheegayaa inay ka yimaadeen dhinaca jaamacadda Kismaayo halkaas oo saldhig militari ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa ciidamada Jubbaland gaar ahaan kuwa daraawiista waxaa la sheegay inuu ku amray inaanay ka bixin garoonka diyaaradaha oo ay ku sii sugnaadaan barahooda kontarool ay ku leeyihiin gudaha eraborka. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey u ansixiyey inaanay magaalada Kismaayo imaan karin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inta lagu guda jiro ololaha doorashada, taas ayaana sababtay in madax ka socotay dowladda federaalka loo diido inay ka degaan garoonka diyaaradaha Kismaayo, waana arrinta loo badinayo inay sababtay in ciidamada Itoobiya ay dalbadaan in iyaga lagu wareejiyo amniga eraborka Kismaayo. Idaacadda Kulmiye ma xaqiijin karto cidda ay ka amar qaataan ciidamada Itoobiya ee hadda dalbanaya in lagu wareejiyo garoonka, kuwaasoo iminka ku sugan bannaanka hore eraborka Kismaayo. Axmed Saciid Axmed, waa mahadsantahay wixii ku soo kordha. Waxaad ku maqli doontaan xiisadaasi, wararka iyo barnaamijyada kale ee idaacadda Kulmiye. Intiina kale ee la socota bogayaga radio kulmiye.net waa ay heli karaan iyaguna. Isla wararka Jubbaland intaanan ka bixin, guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland iyo guddiga doorashada iyo xuduudaha maamulkaasi ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegayaa in ay isku raaceen in baarlamaanka maamulka Jubbaland oo ah baarlamaanka lamaad ee maamulkaasi uu yeesho lagu wareejiyo hogaaminta howlaha doorashada madaxweynaha oo ah tan iminka harsan. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga xuduudaha iyo doorashada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in aanan waxba laga bedelaynin habraaca doorashada, isla markaana baarlamaanka lagu wareejinayo howlaha doorashada madaxweynaha oo la qorsheynayo inay dhacdo 22-ka bishan aynu ku guda jirnay Agoost. Tallaabadan ayaa qayb ka ah waa dhaqangelinta soo jeedintii beesha caalamka oo ahaa in waa uu muuqdo doorka baarlamaanka ee maamulka Jubbaland, taasoo ah qabashada doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Muqdisho, haddii aan eegnana wafdi ka socday dowladda Khadar oo gelinkii dambe ee maanta Muqdisho soo gaaray ayaa waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhanka kalena waxaa la isku raacay in la bilaabo dhismaha dekedda magaalada Hoobiyo ee gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinintan dhammaystiran inoo haya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul ku-xigeenka dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Wafdiga ayaa waxay kulamo la qaateen ra-iisulaha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar, Maryan Awees Jaamac iyo Jasiin Binu Saif, ayaa si wada jira maanta u shaaciyay in la bilaabayo dhismaha dekedda Hoobiyo ee gobolka Mudug. Munaasabad lagu qabtay xafiiska ra-iisulaha Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka dekedaha Qatar oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu ra-iisul Soomaaliya ugu mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in dekedda Hoobiyo loo dhisayo habka ugu casirsan ee dekedaha loo dhiso. Ahna sucadaa juddan an takun mawaana Qatar axda almawaana wa min aham almawaana alati nastathmir fiha wahiya minaa Hoobiyo. Waxaan ku faraxsannahay aan shaacinno in mid ka mid a dekedaha aan dhisayno isla markaana aan muhiimadda siin doonno ay ka mid tahay dekeddan muhiimka ah ee ah midda Hoobiyo. Dhismahan dekeddan Hoobiyo waxay qayb ka tahay caawimaada dowladda Qatar ay siinayso Soomaaliya, iyo in sidoo kale aan taageerno mustaqbalka muuqanaya ee ay leedahay dekeddan muhiimka ah kuna taalla meel istaraatiiji ah wamowqachaa alistaraatiiji. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Awees Jaamac ayaa caddeysay in bilaabidda dhismaha dekedda Hoobiyo ay muhiim u tahay shaqaabuurka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha
waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday mudane ra'iisul wasaare oo bishii July aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekedaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ma lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka inay runtii ay arin bilow wanaagsan ay tahay maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay hawshaasi u hirgeliyaan ama ay u dhameystiraan howlihii hore loo bilaabay haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda haddana waxaa inoo socda imaanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekedda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh horaantii bishii December ee sanadkii 2018 ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxay magaalada Dooxa ku kala saxiideen heshiisyo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekedda Hobyo gobolka Mudug waxaana xilligaasi wasiirka degadaha Qatar oo kulan gaar la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr u ballanqaaday in dowladda Qatar sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabayso mashruuca dhismaha dekedda Hobyo gobolka Mudug sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalka Djibouti ay ka taageeraysaa kamid noqoshada golaha ammaanka ee qaramada midoobe xilli madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay uu gaaray magaalada Djibouti ee caasimadda waddanka Djibouti waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Djibouti ay ka taageerayso sidii ay ku noqon lahayd xubin ka mid ah golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyada oo maanta dalkaas ay ku wada kulmeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Djibouti kulanka ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele ku yeesheen dalka Djibouti ayaa waxaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo siyaasadaha jira sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Cashuur oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhaxaysa horey mar dhaweeyd waxaa dalka Soomaaliya ku soo booqday madaxweynaha dalka Djibouti marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadno si loo sii wanaaji lahaa loo dardargeli lahaa maartay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ay ku saabsan sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sidoo kale warbaahinta uga warbixiyay shirka labada madaxweyne Soomaaliya iyo Djibouti labada dal walaalo dariso oo iska maarmay kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga arrimaha masiiriga waxa ka mid ah islaan sheegay tiirarkiisa waxa weeyaan amniga kolka walaalihiin aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqeynayaan iyo siday deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan ay u xoojinayaan wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo ee shalay u safray dalka Djibouti ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho waxaana xusid mudan in Djibouti ay Kenya kula tartamayso ku guuleysiga kamid noqoshada golaha ammaanka ee qaramada midoobe Cali oo aad mahadsan tahay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dil toogasho ah ay ku xukuntay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay inooga soo diray maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday Dable Daraawish Hussein Maxamed Nuur Nunu oo loo haystay inuu dil u geystay 26kii Janaayo 2018kii Xidigle Maxamed Kuulo Aadan oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya eedaysanahan ayaa horey uga qaatay racfan xukun ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad balse dood dheer kadib maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa ku raacday xukunkii horey ee dilka maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu riday qaybta lixdanaad waa kan jarnaal Liban Cali Yarow oo ku dhawaaqaya xukunka markay dhageysatay doodii dhinacyada xar ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaacayay eedaysanaha maxkamadda waxaa u caddaatay Dable Daraawish
xuseen maxamed cabdinuur nuunow inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdinaad horay ugu xukuntay uu ahaa dil toogasho ah ahaana qisaastii akis xidigle bool maxamed guulow aadan wabilaahi towfiiq. Waxaa kale oo maxkamadda ciidamada qalabka sida go-aan ay ka gaartay eedaysane dableh yaasiin maxamed aadan oo loo haystay dilka marxuum aadan isaaq ibraahim. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunka eedaysanahan racdaanka horay uga qaatay, balse maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maxkamadda sare ay ku raacday xukunkii horay ugu dhacay. Maxkamadda waxa u caddaatay dable bool yaasiin maxamed aadan ku laabte in uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdanaad horay ugu xukuntay uu ahaa dil toogasho ah ahna qisaastii marxuum aadan isaaq ibraahim wabilaahi towfiiq. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in lagu fuliyo eedaysanayaashan xukunkii ku dhacay ee ahaa dilka toogasho. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Guddi kumeel gaara oo ah guddi soo diyaarinaya doorashada guud ee Soomaaliya ka oo dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta su'aalo weydiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare. Cabdillaahi Noor Cali ayaa dhammaystiraya warkan. Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare. Kulanka guddiga ee la yeesheen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy. Kulanka ayaa ahaa mid is-xogwareysi oo xog dheeraada iska weydiinayeen shaqada u taala sida ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ugu caawin lahaayeen sharciyada muhiimka u ah ee doorashooyinka qaranka oo ay haatan gacanta ku hayaan guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka. Xubnaha guddiga ayaa su'aalo muhiima weydiiyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo madaxdii kale ee kulanka la qaateen. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy ayaa kaga mahadceliyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare sida ay uga jawaabtay su'aalihii ay weydiiyeen xubnaha guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka. Ugu dambeyntii kulanka ee guddiga la yeesheen